waxa la oran jiray marka la arko arin ugu wadan oo kala ah meedkana waa la aasi arina way ka tashan Soomaaladu uma ooyda meedkay dilka way ka tashata Soomaaladu talo talo arinta wax laga yiree inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa inagu batay dad si uu saxaabaha loo soo dilay oo haaje inagu cusub ah dagaal la isqabto iyo rag iyo dilba waan aqaanaa Soomaaliland way arag bay u tahay caalamka iyo islaamka iyo beeruhu intuba waxay leeyihiin xeer bay kala yihiin dilka xuduudaha la dhaafin baa jira bari magaydaa jirta ninka magan baa jirta nin musaafir oo ku dhex maraya jirta marka xeerar badan oo adduunku wadaaga diinka saaystay dad ugu wadaagaan baa jira dilalkan imika istaba socda labana la aasay midna shaqada darata la aasay midna hadda la aasayo iyo kuwa kale ee la soo sheegay maantaba waa wax nagu ugu horta hadal intii laga oran lahaana intii hore sheeba sheegtay sida waxa ay ina sidiin ila dar hadda laga hadlay waxaan ku soo ururinayaa marxuumka Ilaahay uu naxariisto sheekh wuu ahaa sida dadkii ay isku kalaaska ahaayeen ama ugu dhowaa sida doktorka wasiirka tacliinta ah oo kale iyo ay ka warrameen iyo waxa ay midaha soo geliyeen dilka taasaa ka xun ninka sheekha ah ee masaajidda tukanayay dadkii xogaalka ahaa ee ku haysta laba shahaado degree ah master iyo bachelor diinta islaamka oo madiina ka soo baxay in waxa loo quraana waa diinta iyo dhaqanka waa tu geerida ka xun waxaan ku soo ururinayaa waxa la oran jiray marka la arko arin ugu wadan oo kala ah meedkana waa la aasi arina way ka tashan Soomaaladu uma ooyda meedkay dilka way ka tashata Soomaaladu talo talo arinta wax laga yiree meedkana horta waa xaqiisa inuu seenina waa tacsiinina waa aasina assalaamu calaykum